dowlada federaalka soomaaliya ayaa codsi u gudbisay midooda afrika oo la xiriira howlgalka ciidamada caalamiga ah ee wixii ka dambeeya bisha diseembar ee sanadkan gebiyahaanba isaga baxaya soomaaliya hasey ahaatee codsigan ayaa la xiriira ciidamo caalami ah oo howlgalka kala wareega ciidamada admis oo qorshuhu yahay in howlgalkooda lasoo gabagabeeye gebyahaan bisha diseembar ee sanadka aynu ku gudi jirno dhammaadka sanadkan ayaa la qorsheynaya in ciidamada admis ee howlgalka u jooga soomaaliya ay gebi ahaanba dalka isaga baxayaan waxaana dowladdu ay weli baadigoobaysaa ciidankii beddeli lahaa howlgalka midooda afrika ee soomaaliya ee magiciisa loo soo gaabiyo admis <muchos> isku soo wadaduub arrinkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda soomaaliya ay dagaal adag kula jirto ururka al-shabaab inkastoo wejiga koowaad ee dagaalkaasi guulo wax ku ol a ay dowladda kaga gaartay marka loo eego deegaano dhowra ay kala wareegtay ururka al-shabaab balse docda kale ay dib u qabsadeen al-shabaab deegaanadii lagala wareegay maadaama ay deegaanadaasi dib isaga soo baxeen ciidamada dowladda hase yeeshee madaxweynaha soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in lasii ambaqaadi doono duullaanka ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee guud ahaan looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gudaha dalka cabduqaadir maxamed c b a mqdisho lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wle